kelmaddeedana waxay ku koobnaan doontaa inaan si kooban u yar dul istaago abaaraha aan eegno taariikhda abaaraha saamaynta ay nagu yeeshaan iyo qaybo ka mid a xalka dooda inta badan waxay ka iman doontaa banaliiska oo dad khubaro ah oo dhinacyo kala duwan ka soo jeeda laakiin aniga waa iba furuun markaa haddaan kelmaddaydii u galo waxa isweydiin mudan shaqo la'aanta waddooyinka bilicda magaalada saami qaybsiyada faraha badan ee kala duwan aad baa looga sheekeeyaa dadka dhagahooda ku soo laalaabtaan abaarahaase lama maqlo markaa talow ma inay ka muhiimsan yihiin bay iyaguna usoo laalaabtaan abaarahana aan loo maqal mise in wacyiga bulshadeenna ee arrinkani uu hooseeyo ayaabaan loo soo hadal qaadin su-aashaas bal si aynuga jawaabno in yar haddaan markaa ku dhaadhaco abaaraha somalilan boqolkiiba 70 ayuu dhaqaaleedu ku salaysan yahay beeraha iyo xoolaha sida uu qabo qorshaha horumarinta ee qaranku abaaruhuna waxay si toos ah u saameeyaan dhaqaalaha xoolaha beeraha iyo deegaanka markaa qadiyad saameyn kule boqolkiiba 70 dhaqaalaheena marka ay dhacdana ay ka dhashaan arrimo fara badan oo marka dhaqaale laga yimaado ay ka mid yihiin barakac ay ka mid yihiin deegaanku inay xaaladiisu ka sii darto ay ka mid yihiin in xoolo badan naga baxaan ay ka mid yihiin suuqa ama dhaqaalaha dadka ku tiirsan oo luma talow ma saamayn yar tahay marka runtii halkaa waxaad ka dareemaysaa inaanay saamaynteedu yarayn laakiin sababta aan loo soo hadal qaadin ay tahay in wacyiga bulshadu uu ka hooseeyo inta ay leeg tahay xaaladani abaarta waxaa lagu qeexaa marka ay dhacdo xaalad dabiiciya oo roobku uu ka hoos maro ama ka daaho sidii caadiga ahayd ee loo bartay taasina ay saamayn ku yeelato nolosha dadka wax soo saarka badqabka deegaanka iyo khayraadkaba soo noqnoqoshada abaaruhu markaa waxay ka dhalanaysaa laba shay ka koowaad waxa weeye phenomena caalamiyo imka adduunyada dhan ka jirta oo ah isbeddelka cimilada oo horseedaya inay isbedelaan habdhicii roobabka iyo cimilada kale ee adduunyadu waddan kastaaba ula bartay iyo ka labaad oo ah nuglaanshaha ama hooseynta xamilka bulshadeenna waxa la yidhaahdo resilience-ka marka la qiimeynayo saamaynta isbeddelka cimilada adduunku uu ku yeelanayo waddamada dunida somalilan waxaa lagu daraa waddamada uu saamaynta ugu badan ku yeelanayo sababtu maaha in ay somalilan dareemaysa isbeddelka cimilo ee ugu badan waxaase weeye in dadka reer somalilan ay uga nugul yihiin dadyawga waddamada kale ee iyagana ay isbeddelka cimiladu ku dhacayso waxaynala qabaa africa iyo waddamo badan oo dee waddamada soo koraya ah bal haddii aan si gaaban u eegno taariikhda abaaraha runtii buwaagta taariikhda soomaalida ka hadlaya waxay qoraan in qarnigii 20aad abaaraha soomaalida ku dhacay ay ahaayeen ilaa 10 abaarood oo waaweyn oo ay ka mid tahay markaa dabadheer abaartii dhacday 1974 ay ka mid tahay 1984 abaartii dhacday 1920 abaar dhacday baa yadna jirta markaa abaarahaas qarnigaa dhacay geyiga soomaalidu degto soo maray 10 bay ahaayeen rubuc qarnigii laakiin ugu dambeeyey abaaraha saameeyey geyiga soomaalidu degto oo ay somalilandna ka mid tahay waxay ahaayeen 4 marka waxaa muuqataa ka soo kabashada reer somaliland iyo dadka soomaalida ah markaad 100kii sanee hore iska rabigto iyo rubuc qarnigan u dambeeyey inaan wax badan isbedelin waayo rubuc qarnigan 4 abaarood baa dhacay 100kaas sanana waxa dhacay 10 abaarood marka in momentumku haddaanu kordhin hadday saa ku socoto oo rubuc qarni kasta ay dhacaan markaa 4 waxaynu ku soconaa inay 12 dhacaan xaggii adduunyada kale inta ka gaashaamatay ay ahayd inay hoos u dhacaan abaartii u dambeysay 2016 2017 waxaa lagu sameeyey daraasad ay samaysay UNDP
haddii abaartaas si gaara loo eego saamaynta dhaqaale ee lagu qiimeeyey inay somalilan ku yeelan karto marka 30% aan ku qaybino waxay ku qiyaaseen adduunyo dhan 1.1 bilyan inay nagaga luntay abaartaas taasoo u kala jabnayd xagga wax soo saarka khayraadka dabiiciga iyo ku bulsheed oo ka ugu daran runtii abaartu markay dhacdo waxaan dhibta keenayaa waxa weeye saamaynta ka dhalanaysa abaarta iyo habka ay ummaddu ula tacaalayso abaarta isbeddelka cimilada adduunyadu waxay kula dagaalantaa hal qodob oo ka ugu weyn uu yahay reforestation ama dhirbeerid innagana markay abaartu inagu dhacdo hababka ay bulshadeenu uga gaashaamata abaarta waxaa ka mid ah inay dhuxul shidaan marka waa isbeddelkii cimilada oo la sii dardar gelinayo halkii dhanka kale looga geedii lahaa saameynaha kale ee samaysmo waxaa ka mid ah runtii waynu aragnay barakacayaasha ama ay dhiibiyada faraha badan leh ee magaalo kasta oo Soomaaliland ka abuurmay ee abuurmaya marka ay dadkii xooluhu ka baxaan ama deegaankii ay ku noolaan kari waayaan markii magaalada soo galaan runtii isku tiirsanaanshaha dadku ku soo dhawaanayaan ma jiro il dhaqaale oo kale ay noo bedelayso oo dadkii ay noqonayaan ay ku foofayaan ama ay ku tiirsanayaan xaaladda hadda taagan Somaliland iyo abaarta jirta runtii waxa isku biiray dhowr arrin in saddexdii sano ugu dambeeyay uu ayax jiray roobku fiicnaa laakiin ayax baa jiray kaasoo deegaanka iyo waxbeerashadaba saameeyay inkastuu sanadkan yar yahay waxaa mataanaysa oo raaca COVID-ka oo saameyn ku yeeshay waxaa intaa dheer sanadkan in roobabkii guga iyo dayrtuba ay intoodii ka yaraayeen waxaa taa raacda in qiimaha ascaarta cuntadu ay kacday qiimaha biyuhuna uu kacay gobollada bariga Somaliland 18 bishay dawladdu ku dhawaaqday in biyo dhaamin loo sameynayo gobollada bariga oo dee xaalad emergency la galayba nasiib darro xilligeenu biyo dhaaminta bilaabayna waa December markay eegto roobka xilligeenu filayno ilaahay inooga soo horreysiyay waa in 3 bilood 4 bilood oo soo socda biyo dhaamin aynu ku jirayno marka runtii waa xaalad alaamina waa ifafaalo adag weeyaan fursadaha jira ee Somaliland ay ka faa'iideysatay hadda ka hor ama laga faa'iideysto waxa kamid ah istaageerida bulshada ama istaageerida bulshada dhexdeeda ka dhaxaysa oo COVID-ka iyo runtii abaaraha lagaga gaashaantay iyagoo dhaqaalaha adduunka oo dhan hoos u dhacay sanadkan xawaaladaha Somaliland la soo dirayaa waxay sare u kaceen 30% sanadkii hore waxay ahayd 1.1 bilyan sanadkanna waa 1.3 bilyan mar kasta oo caqabad dhacdo waa dareemaysaa isku tiirsanaanta bulshada ayaa inaga kacda marka waa mid kamid ah ilaah lagu baxsado amniga iyo xor ahaanshaha isku socodku waa il kale oo lagu baxsado oo abaartii dhaweyd ee 2016 dadka bariga ka yimid waxay degeen galbeedka la dejinayay sidoo kale isku guuriddu waa awood inoo furan oo ilaah lagu baxsadaa taageerada gudiyada abaaraha ee dawladda iyo bulshada waa il kale oo fursadaha jira kamid ah kaalmada mashaariicda bini'aadminimo ee waddanka yimaada ayaa iyaguna runtii ah il kale oo kamid ah ilaah lagaga badbaado ama aynu kaga samata baxno abaarta tala soo jeedinaha aynu u baahannahay qaran ahaan waxaa kamid ah runtii inaynu yeelano siyaasad heer qarana oo ku wajahan abaaraha taas oo aan ku koobnayn falcelin iyo marka ay abaaruhu jiraan ee ah siyaasad xidhiidhsan oo dhisidda xamilka dadka ka samata bixinta xaaladda abaaraha cidda ku jirta iyo nolol u samaynta dadka ay abaaruhu ka baabiyeen noloshoodii hore iyo sida economic integration loogu samayn karo dadka barakacay ee magaalada u guuray in dib loo soo nooleeyo deegaanka oo runtii dadaal badan waa wasaaradda deegaanka runtii ka samaysay laakiin in la kordhiyo weli dhuxusha aad baynu u shidanaa aadna waynu ugu tiirsannahay isma bixinaysa taasi iyo xaaladda isbeddelka cimiladuna horumarinta kaabayaasha biyaha taas ayadna arrin aad aynu ugu baahannahaya waayo abaartu waxay aad u burburisaa kaabayaasha biyaha marka ay qalalaan dhaamamku dadku waxay isugu tagaan ceelashana marka ofayu isku dhaco ama way dhanaanaadaan ama way jabaan marka runtii inaynu ballaadhino kaabayaasha biyaha loo baahan yahay
si aynu uga gaashaaman karno ama biyaha dhibiceeda wax looga samayn karo waxa loo baahan yahay inaynu horumarino beerista calafka xoolaha oo dee lafdhabar dhaqaalaha ah sida aynu dhaqanaana ay weli tahay sidii ka horeysay ilbaxnimada iyo isbeddelka cimilada waxaynu u baahannahay inaynu kor u qaadno wacyiga bulshada iyo fahanka xaqiiqanimada abaarta oo inta ay abaartu leeg tahay dadkeena la fahansiiyo abaaruhu kuma koobna xaalad dabiici oo keliya waxa la falgala suuqa la falgala marka qofka ay abaari ku dhacdo waxa luma xoolo dhaqato u yahay neefkiisii u weydoobaa qiimihii uu suuqa ka goynayay buu waayaa caana haddii laga keeni jiray ma yeesho marka qofkii wuxuu waayaa awooddii dhaqaale ee uu suuqa kula falgelayay marka xaaladda iminka taagan oo qiimayaasha cuntadu ay kaceen 30% celcelis ahaan taasoo ka dhalatay international oo COVID-ka ka dhalatay haddii ay abaar raacda iyo dadkoo dhaqaalahoodu jeebkooda hoos u dhacaa runtii xaalad adag bay nagu hogaamin kartaa waxaan kaga baxayaa uun hal su'aal oo aan u dhaafayo dadka iyo panelka oo sii furfuri doona haddii marka abaaruhu ay dhacaan aynay saamaynin geelasha ay leeyihiin ganacsatada magaalooyinka ku dhaqan ee caanaha laga keeno geelashaasoo si loo hayo gaaraf calafkooda loo iibiyo loo diyaariyey hab ganacsi loo maamulo laakiin ay saamayso geela xerada ku xiga ku jira ee qofkeena reemiga ah uu dhaqdo haddii marka abaartu ay dhacdo aanay saamaynin beerta greenhouse-ka ama waraabka ah ee sida climate smart-ka loo falanayo laakiin ay saamayso beerta ku dhegan ee beer roobaadka maanay muuqan in aynu u baahannahay dib u habayn iyo dib u qaabayn aynu ku samayno dhaqaalaheenna iyo hab isticmaalka beeraha iyo xoolahaba marka labadii beerood ee hal saba ku wada yaalay iyo labadii geel ee hal saba lagu wada hayay ay ku noolaanayaan nolol kala duwan marka taasi waxay nagu celinaysaa uun qeexidii hore soo noqnoqoshada abaaraha oo abaarta inna waa dabiici intaa waxba kama qaban karno waxaynu wax ka qaban karnaa inta nugeylka ah ee ah dhisidda bulshadeennu sidii ay ula noolaan lahayd abaaraha somalilandna kama cimilo xumaa waddamada adduunka awood beerasho hadday noqotana somaliland averagekeedu dhulkeeda beermayaa wuxuu la mid yahay average sizeka adduunyada beerma laakiin sida waddamada sub-Saharan countrieska ahba waynu ka itaaliyarnahay halka ay runtii eeshu taalana waxa weeye in aynu dadkeena kobcino halkaas halka wax laga qaban kare u baahan in la falanqeeyo waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum.